Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad nagu cusubtaa daawaday fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba like nagu dhiragaliya aad baad ugu mahadsantahay si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tiib aanu ku bilowne nadiga kubada cagta Paris Saint Germain haliyadoodu si adag bay u weerarayaan kooxda kubadda cagta PSG xidigaheeda difaacyada iyo xidigaha weerarka macnaha xidiga yar unbaa ka badbaaday Verratti, Paredes iyo waliba Danilo Pereira inta kale digaan digaha ayaa laga dhigay marka leego difaaciyan markaad aragtay Marquinhos oo qaladaadkaas bil jumla isagu galaya markaad aragtay Nuno Mendes ilaa iyo markaas xidigee kale oo ay goolka saddexaad xidiga Marquinhos ayaa assist caalami isagu siiyay ninkii Benzema ka hor inta uusan si qurux badan u dhalin dabcan maxay tahay ninkii Rothina liiga hore kooxda kubadda cagta PSG inta warbaahinta isagu yimaado digaandigaha uu ka dhigo xidigaha PSG xidiga iska caadi maaha waxaan ka hadlay anigu xidigihii xasaanada kulahaa isla markaana mar walba daboolka kulahaa marka guriga Paris Saint Germain iyo waliba xitaa Nasser Al Khelaifi hortiisa marka laego Messi iyo Neymar waxaad ka hadlaysaa xidigo mucjisaysa markaana wax badan ka sameeyay dunida waliba PSG iyagu ay ahay mar walba waxba laga sheegi karaa ma lama taabtaan wax kastoo dhaca laakiin markan waa la weerarayaa Nasser Al Khelaifi waa u waalanayaa dhaqaale waa u bixinayaa laakiin haddana koobku ma imanayo sanad kale oo dhibaata warbixin dheer baadna arkayseen waanu ku bahayna barteena markaasi dunida ciyaaraha gaar ahaan barnaamijka maxaa cusub waanu kaga hadalnay umuuro dhowr ku saabsan iyo qaababka markaa sanad kasta PSG uga baxaysay PSG hadda waxa uu isagu ku tilmaamay mid ka mid ah haliyadii hore kooxda PSG ninka Messi iyo waliba ninka kale Neymar labaduba inay yihiin calooshood u shaqeystayaal waana wax adag marka leego kelmad lafdi aan loo qof caadi oo taageera hadday ka dhacdo dhib ma laha laakiin mid ka mid ah haliyada naadiga ku xiran imanaya qolka labiska soo booqanaya naadiga markaasi ku xiran dabcan galaangal kule miyey hal dhigi karaya marka maamulku iyaga ayaa ogolaanay ama xitaa markaasi green light siiyey inay waxay doonaan markaasi u ku weeraraan Messi iyo Neymar mana sahlana marka leego inuu ammaano weliba xitaa wuxuu isagu ammaanay Mbappe oo isagu ku tilmaamay nin kaliya ugu qatarta badnaa nin kaliya ugu saameynta badnaa nin kaliya ugu cajiibsanaa marka leego si kastaba haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG waxa leeyahay Neymar maxaa ku dhici doona laakiin arrinta ka sii daran Mbappe bay sugeysaa Mbappe nadiga kubadda cagta PSG ma ciqaabin iyadoo markaasi ma marsayn wadadii marka Rabiot warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa in markan tribuunka loo dhaadhicin karayo maxaa leeyahay waa diiday adigu heshiis inaad ku dartay labada bilay soo aadan tababarka naadiga ma iman karaysid markaasi meelaha naadiga muhiimka waa laga xarimayaa macnaha sidee bay noqon doontaa naadiga kubadda cagta PSG xidigan ay sidaas yeeli doonto dunidoo dhan maxay dhihi doontaa macnaha maaha xidig caadiya Rabiot oo ognahay sidaas in lagu sameeyey laakiin falcelinta ayaa la sugayay go'aan qaadashada marka leego arrintan maxay noqon karaysaa Mbappe Nasser Al Khelaifi miyey markaasi go'aankan ku dhiiran doonaan tiimkiisa haddaba waan arki doonaa shabakada RM4 ama RM24 waxaa lagu daabacay oo markaasi Madrid iyadu inta badan ay leedahay caqliyadda iyo weliba xitaa marka leego ruuxda xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid su'aashu waxa la isweydiiyey haddii maslaxadda kooxda kubadda cagta PSG iyadu dhankeeda natiijadu aysan ahaan lahayn marka leego tusaale macnaha nadiga kubadda cagta PSG gurigeeda haddii markaasi iyadu aan lagu hormar lahayn lagu hormar lahaa Santiago Bernabeu oo gooli waxba ay ku badin lahayd Madrid haddii guriga la tegi lahaa mowqifka marka Madrid hadda ay joogto ay joogi lahayd PSG keedana Real Madrid ay joogi lahayd miyay dhici lahayd baa la yiri wixii ka dhacay nadiga kubadda cagta ee PSG macnaha waxaa lagu tilmaamayaa shabakadaasna ay ku sheegaysaa caqliyadda xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki in farqiga uu ahaa macnaha shaqsiyadda koobka koox kasta inay tagta iskama ciyaari karayso laakiin kooxda shaqsiyad markay leedahay waa ka duwan tahay marka leego kooxaha iyadoo sidaasay tahay mar walba waxaad arkaysaa in Modric oo da'da jira aad arkaysaa sida uu isagu ordayo 90 daqiiqo marka leego Benzema 34 marka laga hadlayo sida ay u rabaan marka leego inay kooxda naftooda u huraan farqiga waxaa leeyahay tadxiya ayaan jirin oo sacrifice maysan sameynin xidigaha kooxda kubadda cagta PSG maxaa yeelay kuwan naftooda bay hurayeen marka Mbappe buu soo raacanin Neymar uu soo raacanin oo soo raacanin ninkii markaasi Messi ahaa maxaa dhici karay baa leeyahay sanad kasta saas baad arkaysaa weliba xitaa Camavinga aad baa loo ammaanayay shalay toro dhanba waxa leeyahay marka wax walba waxa uu muhiima caqliyadda kooxda
oo aqaliyad guuleed isla markaana ma dhici lahayn baa leeyay qaladaadkaas inay ku dhacaan iyadoo aan ognahay Madrid xidiga hadda markaasii waaw uma joogan xidigi markaa hat-trick ee Champions League ay ku qaadeen ma aha Madrid iyo PSG xidiga maanta jooga markaad fiirisid ninkii Ashraf Hakimi Carvajal ay qaadanaysa Ashraf baad qaadanaysa Marquinhos iyo Militao ay qaadanaysa Marquinhos baa qaadanaysa marka la eego ninkii dambeed ku ciyaaray Nuno Mendes iyo waliba markaasii Marcelo ay qaadanaysa maada Nuno Mendes baa qaadanaysa maxay la mandi ma joogin isagu hatta mandi marka la eego kama fiicnaanayo ama isku mid bay noqonayaan qad ka dhaxay markaad fiirisid Verratti mustawa ajeeb isagu soo bandhigaya Casemiro waqti fiican kuma jiro okay iyadoo sidaas tahay Modric waa sheeko kale lagama sheekeyn karayo dabcan Messi iyo waliba marka xidiga weerarka ugu ciyaar ya qaadanaysa Neymar maxdig markaas Vinicius baa la bardhigaya inagu ogna hatta Vinicius inuu soo wanaagsan la kaadan Neymar si kasta lama bardhig karayso kubadaha marka la eego Mbappe waa sheeko kale marka la macna fardi ahaan ama markaas kali ahaan marka la eego ama shakhsi ahaan waa ka duwanaanaysa marka la barbardhigo guud ahaan kooxdu marka kubadu waxa lagu ciyaaraa baa leeyahay wadar ahaan ee lagu ma ciyaaro shakhsi kali ahaan marka aqliyada guuleed iyo naf u hurid ayaa sabab u ah labadaasi lagama hadlin in kubad ahaan lagama hadlin in laga xidiga fiican yahay laakiin greenta iyo roox iyo inaad rabtid sagaashanka inaad wax sameysid waa ka duwan tahay markaas laacib marka iska garoonka tihaawi cidda haduu ka xoog badan yahay waayo goolka koowaad iyo kii saddexaad inta u dhaxaysay Madrid ma kuwan ma baahlaba la shaqeynaya baa lahaa maxaa ku soo degay maxay tahay ruuxaantan soo degatay aan kulankii hore iyo bilowgii horeba lahayn qaybtii hore 45 daqiiqo soo ciyaartay wadarkiisa marka waxa leeyahay ruuxda iyo waliba caqliyadda xidigaha shakhsiyadoodu iyo rabitaanka waa saddexdii asalka u ahayd ee malaki ay ku gudubtay iyo waliba shakhsiyadda Jamunisco oo Jamunisigu markaa waa ka duwan tahay marka la eego kooxaan waligeed ku guuleysan Jamunisig sanad kastana marka wax walba ay ka muhiimsan war nafta qofka xidigaha hadii nafta u horeeyaan maaliyadda kooxdu kooxdu meel waa gaareysa qadarkiisi Manchester xidigaba aan joogin oo adarkiisena wax kasta ay ka dhaawacayeen oo duruufo ayaa inta timido kan baa ku sameeyso laba gool iyo waxba ka soo noqotay yaa islaha dabcan waa cajiib marka la eego nadii kubadda cagta Manchester United halkeed baan ku jirnaayo waxa leeyahay Thomas Tuchel ay u jeesanaysa marka la eego macnaha Rudigerna waa soo qaadanaysaayo hadiiba ninka isagu soo baxayo ninka kama soo harayo baa leeyahay macnaha laga yaabee markaas inay dhacdo wax mustaxiil ma jiraan kara garba isagu hadlaya Martin Samuel baa kula talinaya burburka iyo fowda macnaha waxay noqonaysaa nadii kubadda cagta Chelsea nadii todobaadyo ka hor ahayd tan ugu fiican dunida tan ugu fiican Europe ilaa iyo cadaawadda marka Premier League iyo qof kasta marka England ka dhashay isagu cadaawad waa midda koowaad maxay tahay sababta lagu haysto waa iska dhariigsan tahay arrinta Putin iyo waliba xitaa calaaqada Roman Abramovich iyo waliba xitaa marka la eego dagaalka Ruushka iyo Ukraine laakiin arrinta ka sii weyn waxay tahay miyaa lagu qasay oo la walaaqay aldhay kariya siyaasadii iyo kubadda cagta miyaa la isku walaaqay ta dadka ma taagna lagama shakinayo laakiin tan waa arrin iska siyaasadeed oo ah in lagu dhaawaco siyaasiyiinta u dhashay waddanka Ruushka iyo maalqabeenadeedu si markaa looga horgeeyo mar walba shacabka reer Ruush la cadaadiyo inay u kacaan isla markaana dowladooda uga hortagaan dhanka waa iska siyaasadda marka lagu imma marka laga hadlayo kubadda cagta nadii kubadda cagta ee Blues Chelsea oo nadii Ingiriiska haddana ciqaabtaas bay maraysaa maxaa u sababa midda koowaad waxay tahay in nadiga markaasi lala wareego gacanta milkiyadda iyo dowladda ay noqoto in naadigu ay awoodi weyso markaasi inay bixiso in naadigu ay markaasi ay shaaciso iyo felisitaankeeda waayo hadii lagu qasbo hadda waxa la timaam inaan la iibin karin hadii wararkaasi dowladdu isku dhaxwada waa sax iyo baan laakiin hadii ay sii dhabobaan isla markaana dowladda ay milkiso oo hantidiisa dhan la wareego waxa noqon doonta markaasi dhibaato Chelsea markaasi taageerashooduna way dareemayaan markaasi waqti qurux badan uusan markaa u bilaabanin sidaas dareed xidiga badan waa ka tagayaan dabcan mushaakila badan bay la kulmi karaysaa kooxdu xidigaha cusub uguma dari karayaan mise xor bay kaga tagi doonaan duruufaha soo jira haddana waa maalmaha su'aadan waa laga yaabaa go'aan wanaagsan uu soo baxo laakiin nadii kubadda cagta Chelsea waqti uu wanaagsan iyadu ama wax wanaagsan uma soo yeerayo geesta kale Manchester United fursad dahab bay u tahay laakiin qofka caqliyadaasi leh ma tahay marka lagu Manchester United weyna isweydinaa ee ma hayaan ka hadlay anagu Manchester United miyay qaadanaysaa Man United way awooday inay qaadato dhaqaalahan laakiin caqliyadaasi ma leedahay ninka Klopp loo soo bandhigay ee iska diiday ninka la aadayo markaasi Moyes iyo malaha Mourinho iyo waliba ragii kala aaday ninka loo soo bandhigay Pep Guardiola ee lumiyay marka la eego waayo Pep Guardiola Manchester United buu doonay cid kasta way ka warqabtay warbixinaha waaweyn baa lagu daabacay okay marka la eego
فرصتها دور وصومرة كنت هي وجود دمبي هذا ما سوى حصون كرنا وحي كله وكنت هي وجود دمبي تما يونايتد بامر كاسي قادن كرليت توتنهام باكور قادة تمر كلاو عقلية داسي ده ميا كحب دم بأوباهن مر كلاو توبره والريال مدريد هذا يجوا رئيس عمر كتوخيل قادن كريسا طبعا ده بالجملة مع فرصة ذهابي ومر كاسي وإيمان إسا مانشستر يونايتد ويبربر كحلك بدعكته تشيلسي معها متسهلن وأنا مركزي دنيا يقولي بقى حواشي دي يقولي بقى حالات ده هذا مركز حالات ده قلب الجوجرة وحول بيدعي كريان كتجلس إيه مركز لقوا ويا النادي وحوم يبين كريسو ده غالبا أباه أنت هاي وبيحن جت النادي وأنا مركز كل بقى تون دون تا مركز ما يناتي فرصة ده بيوت هذا مركز هي زتا مية قادم دوتا وسؤال السويديني وقت كمان نوجد جواب يتا النادي كوبا دعاك تبرشون هبين كحالات ولا وي كفتي كفيدا كفيتان كاسي سؤال بالسكو فيديو ليري مية كده كان تاي برشون إن عادة دي دي نقطتي mid ka mid ah caadadeedu ma aha in markaasi in weerarada iyo fursadaha iyagu ay sameen jireen kooxdu ma sameen kareen dabcan hal mid ba horta ugu muhiimsanayd nadii kubada cagta barcelona dabbe ku ciyaartay xalay toole hubaal sababtoo ah nadigu waxay ogtahay markaasi in jadwal adag inuu markaasi ku soo wajahan yahay warbaahinta markaasi sport oo kale waxay sheegtay nadigu sidii la rabay iyadoo inaysan u ciyaarin laakiin hadana waxay aadi doonta garoon aan saaranayn taageerayaal dhagaha uga qeylinaya marka ay aado iyo taageerayaasha sidee ula tacaamuli doontaa Xavi isaga laga doonayo aqaliyada wiilashiisa inuu bedelo maana arki doonaa markaas Xavi iyo wiilow markaas alba oo isku qeylinaya alba oo ku qalqalaya sidii u qalqalay kulankii remontaadadii nadii kubada cagta Roma iyo Liverpool iyo wiilow habeen kale oo sidaasi aha iyo Bayern iyo kulamo kale marka nadii kubada cagta ee Barcelona way ku fashilmantay baa leeri English try dhaafto laakiin xitaa waa u qirtay Xavi laakiin su'aasha la suudinay waxay tahay sidee Barcelona la tacaamuli doonta Barcelona waxa dogtiin in ciyaari doonto kulanka markaas soo aadan ahada horyaalka afar cisho kadib horyaalka markay ciyaaraan waxay ciyaari doonaan kulan adag oo aan saarnayn oo ah lugta labaad ee koobka Europa League horeega 16ka waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Glastonbury waa mid ka mid ah garoomada ugu adag taageerayaal badan soo fariisan doonaan dhagaha looga qeylin doono sidee bay uga gudbi doonta waa su'aal la isweydiinayo okay marka ay sidaas tahay kadib afar cisho kadib marka hadda horyaalka marka hadda ciyaaraan marka hadda afar cisho kadib ay ciyaaraan markaasi koobkaasi hadana saddex cisho kadib waxay ciyaari doonaan kulanka classico ah Real Madrid labada kulan ay ciyaari doonaan waa away maxaa ku diiday marka adiga shaxdaada ugu fiican kulanka inaad ciyaarsiisid kulanka soo aadan xidigaha keydka aad markaas soo ciyaarsiisid isla markaana aad wax u jacburisid waayo ay ku nastaan hadda marka waa ku nasteen laakiin waa daalayaan iyagoo daalan ba Madrid ay ka hortagayaan marka Madrid oo ku jirta markaasi xaalad nafsiyadeed oo aad u sareysa kama hadlay garoonkan bandhigeed waxa soo dhan kama hadlay laakiin xaaladda nafsiga ee kooxda aad bay cajiib u tahay waxa soo dhan markaa waxay keenayaan sidee bay u ciyaari doontaa waxa la isweydiinayo markaasi bandhig ahaan saameyn bay ku yeelan kareysaa awoodda jiraaneed kooxdu muhiim bay u tahay dabcan Xavi sidee u kala xulan doonaa miyaan arki doonaa marka kulan kasta isbeddel iyo wiil falsafadeen iyo wiil waxa sidaasi ah وانا اركي دونا وقتي ويبانا كجوابي دونا السلام الله عليكم